مسؤولين كترسن مامول كقبل كبنادر عيا كقيب غلي مناسبات و حلقة كله وريغي يهي قدوميها دوان لو مقعابي دقمضا خوضن اي قبل كبنادر وركان وحاينو فافاهين ايا عمر حسن علي مناسبات اي قوب جو كاهايين مسؤولين كترسن قبل كبنادر يهي قيبها كالدوان اي بلشادة دقمضا خوضن ايو حلقة كله وريغي قدوميها عصوبة دقمضا خوضن عبد الحكيم عبد الرحمن لغا جون يساقو حلقة كلا وريقي قدومية كوحيقانك سياسات دا إيا أمني غا إيا دقمدا أو مدوين كي دنبئة ها كسيما قدومية ها دقمدا خضان ياسين عثمان جمعالة أو قدومية مانتا حلقة وريجيي أيا شيغاين شعب كي مامول كا انتي سكالة أي سيو ودا جيرا ولا شاقين دونان قدومية ها عصوبة دقمدا خضان بلشادة رير خضان وبلشكة الماما سيدي أي شيغان ان دادكي إيقوه ري أو هدي أي نقل لهاد fantasiyada dhaca iyo waa dad ka muuqdo mar walba marka waxaan rabaa inaan saas ula socotid waqtigo ciriiri ah awgeed waxaan rabnaa marka hadda inaan guda galno een xilwareejinti iyo maxaa leeyahayda saxiixi marka mudan gudoomiyuhu ku soo dhawow gudoomiyaha degmada Hodan Cabdi Xakiin Cabdi Rahmaan Dagajuun ayaa u mahadceliyay madaxdi magacaabay wuxuuna ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha ay qabaan bulshada degmada madaxda aan xilka ka gudoomayna waxa waaye aan halkaan ugu mahadceliyo adinkana waxaan idin ka rabaa reehodan inaad si dhow ila shaqeysaan idin kana codsanaya si dhow ayaa idin la shaqeyn doonaa baahiyahayna gaarka ahna insha Allah inaan ka jawaabnaa rajeynayna marka adinkuna inaan ugu garab siisaan oo si dhow nala shaqeysaan idin ku codsanaynaa siyaasi la mid ah waxa waaye dhammaan dadka dhan wad mahadcelinaya afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan inuu si cadaalad iyo howlkarnimo leh ugu adeego shacabka degmada Hodan. Aniga waxa kaliya aan u istaagay waxay tahay inaan dhaho gudoomiyaha cusub waxa ku sugeysa hawl badan, waxa ku sugeysa inaad la falgasho shacabkan halkan kugu diyaara, shacabkiinana waxaan idin farayaa inaad si dhow ula shaqeysaan gudoomiyaha, waayo haddaan idinka la shaqeynin ma qaban karo howlihii loogu baahnaa. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.